مناسبتنا نو هبين كي حري هيد كقبسونتي هوتيل سفاري ايا هيد من لغو قيمين ايا قدرين لغو سين ايا دخاتير شقا ايا خولة دوين تيندها ايا قلين كاسمي ايا ديگانك دخاتير تنو كوكرا سعلي هاي ده هالباصر انترنشنال فورديشن ايا مادا او ادوغي اي كومي هاتشان دوتكو كاسمي ايا ايا او كاشان ايا وسارة ده هرمارين تا عافيمات كا سوماري لا او كرو قادة شقا ده عافيمات كا هير قوان ايا كان دقمو ايا ده هرمود كايا هاي وسير كا وسارة ده عافيمات كا هادما او غورين تي ايا وحاكا هالي مناسبات ده سلا تليها مدحوين كوحيقين كا سوماري لا مدانا دكتر سكرية طاهر عيقى وفافاهين كبحية وشاتك مناسبة داني وهل كان اسكوكونا من نعاوة حفلة ديرو قابن او وزارة دا عافماتك هرو مريت عافماتك اي جمهورية سومالي لان اي اقوم هاد علين ايسو هاي ادى بصر انترناشنال فونديشن او اه هاي اد محاي دي سمافالة oo suuudiga laga leeyahay hay'adasi oo saddexdi toddobaad ee la soo dhaafay ee wadanka joogtay qalitaana xagga indhaha oo kala duwana saddex degmo waaweyn ka sameysay iyadoo soo martay ka bilowday degmada Gabiley degmada Boorab ku xigtay degmada maxayday Burcana ku xigtay ee marka aw halkan ku dhan waa saddex qaybood qaybti dhaqaatiirti iyo kalkaaliyahoogi kalkaaliyayaashoodi inooga yimid maxayday wadanka Pakistan oo ay maal galisay hay'adda maxayday Basar Al Basar International Foundation ay maal sidaasi ka hadlay Dr. Fakhruddin oo ahaa gudoomiyaha kooxda dhaqaatiirta isla markaasina ka socda hay'adda Basar International Foundation Bismillaahir Rahmaanir Rahiim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم. The honorable representative from the Ministry of Health, Dr. Bashir Abdi, our brothers from Munazamatu Dawa, and our sister Makarim Hanafi from Adal Medical University, and our brother Zakaria from Vice President Office. My respected team members, Assalamu Alaikum. First of all, I take this opportunity waxaan fursadan kaga faa'iideysanaya oo aan bogaadinaya wasaaradda caafimaadka sida ay nagu saashay adeegyada iyo fulinta adeegyada ka socday gobolada Gabiley, Boorama iyo Burco waxaan ka soo shaqeynay dhul aad u ballaaran anagu adeegyadan fulinaynay ay gaarayeen dad dhan 20,000 oo qof oo leegay 3,000 oo qof oo loo sameeyay muraayad isla markaasina 1,100 ayaa wax lagu sameeyay qaliin waxa taasi noo dheeraa carruur aad u yar yar oo naloo keenay ilaahay ba mahadle waxaan bogaadinayaa wasaaradda oo nolosha shaqeynaysay isla markaasina caawinaysay wax kasto loo baahdo waxaan mahad gaar ah u celinayaa kooxda ila shaqeynaysay oo dadaal geliyay hawshaasi sidii loo dhameystiri lahaa give me coffee hay'adda Basar Foundation oo ka socota Saudiiga iyo Somaliland isla markaasina wasaaradda caafimaadka waxaan marayaa heerka xiriirka u dhaxeeya ki ugu wanaagsanaa hay'adda Basar iyo Somaliland waxaan rajaynayaa inuu xiriirkaasi noqdo mid taasi ka sii ballaadha aad iyo aad baan rajaynayaa ilaahay baa mahadle taasi ka hadashay Dr. Makarim oo ahay xiriiryaha kooxdan isla markaasina bara wax ka dhiga jaamacadda Adal University Medical Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh nahmadullaah hamdan kaseeran ala iktimaal salaasa mukhayyamaat fi Somaliland bada'at bi Gabiley wa Burama wa Burco salaasa mukhayyamaat naajixa تماما ولولا الوحدة والتكامل بين كل الأطراف لما كان نجاح هذه المخيمات لقد كان التكامل والوحدة من أولا من مكتب نائب رئيس الجمهورية وحنا ما نيا وسارد عافمات كو مركز تنال بربرتاجني شقدنا السيدة اللو مامولي لها إسلا مركزينا أمر لو سيني سي مسؤولين تو قبل لدا سيدة سدوها قبلي سدوها قبل كأوضلي سدوها قبل كتوقلي ما هاد غارة دماء تدعو علينا يا مسؤولين تاسي هاد ما هاو شيئا نهينا وحنا سي ديريد إنا نقلين خصة ما إنشان عرورة وصدح كم داني ولي قود وحبا عرق وكلاها سيدة تير إيساق هاد ما آد يا آد يا نقوم هاد علينا يا دماء كوحضة يا دخاتير تيغل الشغيني سي sameeyo jaamacadda Adal University Medical oo iyaduna abqaban qaabada hawshani ka qayb qaadata sayid saylahi aan qaid rugbana maktabahi sayid zakaria ومن ثم وزارة الصحة متمثلة في انت يا حفلد سعوتي وحسيد وكل يسقنا كهالي دكتور حسن أبو بكر محمد وكوها اللي يافك هاي ماذا حفلد قيمة بضن لقوك السيمي هوتيل صحفي سفاري
حقيقة وحن آد وقف رح سنة هاي هوشن فان بلارن أي قبتين نقولوا يمكن وذا شقيي مؤسسة لو يقانو بصر العالمية إيو وزارة عافمات كامورمنت هورمنت عافمات كسومالي لان يدو أي كوبريشن أما ماركيسا إسكوحر وين أي هالكا قبطي دكتورة مكارم حقيقة وحان آد وقم هاد علينا إنا هوشا بلارن أي قبتين أمدا لو قبتي مانت سومالي لان كنول iyada oo masafada ama area la warbixinta lagu sheegay ay ahayd area aad u ballaran laga soo laga markaan ka soo bilowno in boorama ilaayo iyo burco waxaad fahmi kartaa inay tahay masafo aad u ballaran xaqiiqatan dhaqaatiirtan ka yimid Pakistan ee matalaya jamciyada siyaasada ah xaqiiqatan hawl aad u weyn ay ka qabteen waxaan aad ku maqlaysan taqriirka hadda 20,000 oo xaaladood lagu qabtay ama laga sameeyay Soomaaliland saddexda gobol ee ay ka hawlgaleen xaqiiqatan waa hawl aad u ballaaran waxa mahadeeda iskale Allah iskale mahadeeda ku dambeeytina waxa munaasabadan soo gabagabeeyay Dr. Bashir Abdi Suleiman oo ku hadlay afka wasaaradda caafimaadka qaranka Soomaaliland Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin wa salaatu wa salaamu ala Rasuulillaah inta kadib waxaan caawa halkan u joognaa xaflad aad u kooban oo lagu xusayo hawlgal saddex gobol Soomaaliland lagaga fuliyay oo indhaha dadka indhaha ka buka lagu adeegayay hawlgalkaas wuxuu ka qabsomay saddexda gobol ee Gabiilay, Awdal iyo Togdheer gabadha xafladina ayaan wax ka waydiinay dhaqaatiirti soo qabatay hawsha qalliinka iyo daweynta indhaha ee loo sameeyay dadka degan Gabiilay, Boorama iyo magaalada Burco السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مكارم حنفي عميد كلية علوم البصريات جامعة أدل ميديكال يونيفرسيتي بورما بدأت هذه المخيمات والحمد لله بقيادة كلية علوم البصريات في صوماليلاند منذ العام 2017 في مارس 2017 قمنا بعمل مخيمين في بورما وهرقيس What's your name doctor? I'm Mr. Fakhruddin Dakhan. Maybe your first time to come here. No, it's not my first time. I have been coming here since 93, so I'm well familiar with Somaliland. Give me information for how to finish this program. Tawada xoriyo adeegan ay fuliyaan dhaqaatiirta ayaa kamida adeegada wasaaradda caafimaadku kor ugu qaadayso hawlaha wax qabadka dadka shacabka reer Somaliland hormuud ka yahay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Ahmed Kobi تلفزيون كفضاء 24 مقالة هركيسة